bal waa ka ciyaarahi waa ruuxalay waa ka tii Arsenal lagu dhigay waa la yaabay gool gool bay Arsenal gashay shaqo ma rabto ya saaki hees baan u diyaarinayaa xataa iyo ya heeskoodi talaada idba kooyaas baan u diyaarinayo ya heeska si liibogta waxa ku leeyahay Maxamed Qadaro anaga tartiib la inta laab sareyna tawfiiq wal deere ya tortol ma fadaan talaada idba kooyaas ay ku leeyahay talaada ida iman doonta ay ku leeyahay Maxamed Qadaro talaada ida iman doonta yaani talaada idba kooyaas waxa kale jira ma taqaana anaga tartiib la iska tilaabsanayna oo wixii rabaan la dhaho talaada idba kooyaas markuu leeyahay wax weeyaan talaada way iman doonta yaani maalinta aan la wareegayna booska jamiliga gubayaan marka rarboot halaal yar cidatan meelay wax tirtirsadaan dibcayn haysan bay tirsadaan ilaahay amarkiisa waayay farxana maalin wax ka tirinaysa naga dhaafa shaqo marabtiina ninka xal baraje galay inkastoo Arsenal balaay la ciyaaraysa laakiin waa laga barajiyay goolka Vardy yaa miyuu baa suu shaway xalay meelay dibcadadu tiriyaan ilaahay amarkiisa wareena waalina wariyahaana waalina yaa li Arsenal marka xal Arsenal gool gool bal ninka la yiraahdo Arteta uu caraysan yahay hadii idi Rose uu u qalmay in la siiyo malahana Vardy waxa yahay in Rose la siiyo ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Arteta wuxuu leeyahay in kati Rose uu basiisane yaa maxaa Vardy loo sii way Vardy ayaa imaal xun ku dhuftay ninka la yiraahdo Shaqran Mustafi wuxuuna VAR ku muujiyay marka qaa inaanu Vardy Rose uu ka baxsay ciqaabta iyo Rose lama siin marka wuxuu leeyahay Vardy waad arkayseen buu leeyahay Mustafi wuxuu ku dhigay Rose kumaadan siin haye in kati Rose waad siiseen waa uu arisay Arteta wuxuu leeyahay cadaalad kama dhicin meesha wuxuu cadaalad kama u dhicin ciyaaraha sidoo kale waxa yara maanta kamida Arteta xalay waxa la tusay in uu Sabayos ni wacdare qatar baday hayo aan u qalbin in kooxda laga diro Sabayos wuxuu xalay tusay Arsenal macallinkeeda sababta Arsenal ay tahay in ciyaartoy heshiiska ama ugu joogin kooxda si ciishtaan marka Arsenal ciyaartoy ama uu kula joogi in iska diraan biir waxa wax yara oo ama kuma si kordhayne naga si tagbay ilaada kuma na gaadan karne laakiin hadda xal wuxuu sameey darted waxa laga yaaba in Sabayos ay ciishaan ba laga yaaba ayaarihii barnaamijkeeni waa nagaynta nabadgelyo.